kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqleysaan halkani waa caalamka tv ku soo dhawaada barnaamijka xogaha caalamka amir aan oo u dhashay sacuudiga ayaa xadii si kulul u dhaleeceeyay israa'il intii lagu guda jiray shirka amniga ee bahrain oo uu qaab fogaanaraga uga qayb galay wasiirka arrimaha dibadda ee israa'il tani ayaa muujinaysa caqabadaha heshiis kasta oo dhex mara dowladaha carabta iyo israa'il iyadoo ay meesha ka maqan tahay dowlad madax bannaan oo ay falastiiniyiintu leeyihiin hadalkan kulul ee uu amiir turki al-faysal ka jeediyey shirka wadahadalka manama ayaa u muuqday mid kadis ku ah wasiirka arrimaha dibadda israa'il gaar ahaan xilligan oo ay israa'iiliyiintu soo dhoweyn diiran kala kulmayaan mas-uuliyiinta dalalka bahrain iyo sidoo kale imaaraadka carabta kadib heshiisyo ay ku hagaajinayaan xiriirkooda si kastaba arrinta aan heshiisyadaasi lagu xallin ayaa ah khilaafka tobanaanka sane u dhexeeya israa'iil iyo falastiin falastiiniyiintu waxay u arkaan heshiisyadaasi mindi ay walaalahooda carbeed dabarka kaga dhufteen iyo khiyaano lagu sameeyey qadiyadooda amiir turki ayaa hadalkiisa ku furay isbarbardhig waxa uu ku tilmaamay aragtida israa'iil ee ah inay yihiin kuwa nabadda jecel oo ilaaliya mabaadiida sare ee akhlaaqda iyo waxa uu ku tilmaamay xaqiiqada fog ee mugdiga ee falastiiniyiinta ku hoos nool yihiin waxa uu ugu yeeray gumaysiga reer galbeedka israa'iil waxay ku xiratay falastiiniyiinta xerooyin go'doonsan iyadoo lagu haysto eedeymo amniga oo aan jirin dhalinyaro iyo waayeel haween iyo rag kuwaasoo halkaasi ku qurmaya iyagoo aan helin cadaalad ayuu yiri amir turki waxay u duminayaan guryaha sida ay doonaan waxayna qaarijinayaan cidda ay doonaan ayuu yiri amir faysal al-turki amiirka ayaa ku celiyay mowqifka rasmiga ee boqortooyada sacuudiga ee ah in xalka uu ku jiro hirgelinta hindisaha nabadeed ee carabta ee sanadkii 2002 hindisahaasi oo sacuudiga ay maalgelisay islamarkaana ugu baaqaya israa'iil in ay xiriir buuxda la yeelato dhammaan dowladaha carabta taa beddelkeedana la yeelato dowlad falastiina oo ka talisa dhulka israa'iil ka qabsatay dagaalkii 1976-kii haatanna iran maxkamadda sare ee dalka iran ayaa taageertay xukun dila oo horey maxkamaddu ugu riday wariye mucaarad aha oo lagu eedeeyay inuu abaabulay rabshado dalkaasi ka dhacay 3 sanadood ka hor afayeenu hadlay waaxda garsoorka ee dalka iran oo la yiraahdo qulaam xuseen ismaaciil ayaa sheegay in maxkamadda sare ay ku raacday maxkamadda kacaanka go'aankii dilka ah ee lagu riday wariyaha mucaaradka ee ruuxullaahi saam afayeenkan ayaa sheegay in wariyahan uu xoog badan geliyey kicinta bulshada isagoo adeegsanaya baraha bulshada sanadkii 2017-kii waxaana rabshadahaasi ay sababeen khasaare nafeed qareenada u doodaya wariyahan ayaa sheegay inay racfaan mar kale ka qaadan doonaan go'aanka ay soo saartay maxkamadda dalka iran iminkii haatanna turkiga ayaa sii daayay 2 wariye u dhashay ruushka kuwaasoo la xiray isbuucii hore iyaga oo looga shakisan yahay inay duubayeen warshad daroonka samaysa ogolaansho la'aan maxkamad ku taalla magaalada istanbul ayaa amartay in la sii daayo alexi batrashko iyo sidoo kale sawirqaada ivan malashkin sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan dowladda turkiga isagoo aan bixin faahfaahin dheeri ah labadan wariye oo u shaqeeya telefishinka ruushka ee NTV ayaa khamiistii lagu xiray magaalada Istanbul sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga xiriirka Turkiga iyo ruushka ayaa sii kululaanaya sanadihii la soo dhaafay iyadoo ay kala hoggaaminayeen madaxweynayaasha Recep Tayyip Erdogan iyo sidoo kale Vladimir Putin laakiin labaduba weli way ka soo horjeedaan arrimo badan oo ay ka mid tahay khilaafkii dhawaan ka dhacay Nagorno-Karabakh oo ay isku hayeen Armeniya iyo sidoo kale dalka Azerbaijan ugu dambeyna Mareykanka madaxweynaha la doortay Mareykanka Joe Biden ayaa xogeyaha difaaca u magacaabay General Lloyd Austin oo haatana howlgaba General Austin oo 76 sano jira waxa uu noqonayaa qofkii ugu horeeyay Afrikaan Mareykan ah ee hoggaamiya waaxda gaashaandhigga ee Pentagon-ka dalka Mareykanka General Austin oo hoggaaminaya taliskii dhexe ee Mareykanka intii uu jiray maamulkii Obama waxa uu baahnaan doonaa ansixinta aqalka Kongreeska maadaama ay ka yartahay 7 sano markii uu howlgab noqday go'aanka Mr. Biden ayaa imaanaya 2 toddobaad kadib markii uu ku dhawaaqay xubno kale oo sarsare oo ka tirsan kooxda amniga qaranka Mr. Biden iyo sidoo kale General Austin ilaa iyo haatan kamaysan hadlin arrinkan Mr. Biden waxa uu ka adkaaday madaxweynaha jamhuuriga ee Donald Trump doorashadii 3 November la qabtay waxaana lagu wadaa in la caleema saaro 20 Janaayo ee sanadka 2022 ee inay soo aadan
مستر دونالد ترامب waxa uu wali diidan yahay inuu aqbalo in looga adkaado doorashada asagoo oo ku andacoonay cadeyn la'aan in ay dhacday wax isdaba marin baahsan jirrada lagu magacaabo politiko ayaa markii ugu horeysay ka warbixisay go'aanka Mr. Biden oo ugu magacaabay General Austin inuu noqdo xogayaha difaaca ee dalka Mareykanka iyadoo soo xiganeysa saddex qof oo xaaladda wax ka og waxay sheegtay in General Austin inuu yahay nin khibrad dheer u leh arrimaha amniga waxaa la sheegay in General Austin la soo xulay ay ku soo aaday iyadoo ay sii kordhayaan baaqyada ururada bulshada iyo baaqyada ay soo jeedinayaan taageerayaasha xisbiga dimuqraadiga ee qoomiyadaha madawga aasiyaanka iyo sidoo kale latinoga si loo hubiyo in Mr. Biden uu beelaha laga tirada badan yahay iyo haweenka uu magacaabayo xilalka sare ee golaha wasiirada xukuumadda uu soo dhisayo dhanka kale CNN ayaa soo xigatay ila sheegaya in Mr. Biden uu soo bandhigay generaalka shaqada dhamaadkii isbuucii hore iyadoo janankana uu madaxweynaha ka aqbalay xilka loo magacaabay jananka afarta xidig leh ayaa sanadihii 2013 ilaa 2016 waxa uu hoggaaminayay taliskii dhexe ee Mareykanka ee aaga uu masuulka ka ahaa ay ka mid ahaayeen bariga dhexe Aasiyada dhexe iyo qayb ka mid ah koonfurta Aasiya intaas ka horna waxa uu ahaa ku xigeenkii madaxa militariga iyo taliyihii ugu dambeeyay ee ciidamada Mareykanka ee ku sugan dalka Ciraaq